Hadaa doonaysaan midnimo, hadaa doonaysaan cadowgiinna inaad ka adkaataan, hadaa doonaysaan inaan la idin soo damaacin bad iyo barri midna laydinka soo damaacin, hadaa doonaysaan in laydinka haybaysto, hadaa doonaysaan hee, waa kelimada khatinkeeda ah. Midka malabka hawada ku cunayowna malabka soo deji waa lagula leeyahay, midka gudinta iyo masaarta haystowna war masaarta dhigoo dowladda ha iska duminin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ما بعد أيها الأحبة في الله أحبكم في الله عوى كلمة ذو وحي دارن تهي مرض إيا مسار مسار توا قذين تقيدها اللقو قويا إيا مسار ليلة ذا كلمة ذو كومن بأسو قاري oo uu leeyahay aadan barre ducaale oo aan islaahay wuxuu ka jeediyeen badashii caleemasaarkii madaxweyne deri kiliibka ama kelimadaasoo xambaarsanayd tusaale aad iyo aad raa'ic u ah aad iyo aad u qiimo badan dhexdeedana ay ku jirto duruus iyo wax lagu cilmi qaato inta fahamkayga uu yahay ayaan doonayaa inaan kelimada aan sharxo ii ogolaado marka hore qisada oo kooban ama tusaalaha oo kooban inaad ii soo hormariyo siduu u sheegayba. Laba nin baa saaxiibo ahaa, safar bay soo galeen, waa ay gaajoodeen, geed bay ku soo bixeen barda uu ku magacaabay, kor ayay eegeen, malab bay ku arkeen, su'aal bay isweydiiyeen, cunto malabka nooga dhow ma jirtaa maya, haddaba seen malabka ku gaadhnaa? Labadani ninna waa dheera, midna waa gaabna, kii gaabnaaba wuxuu yidhi war adigaa dheera waan foorarsane, intaa dusha iga fuusho, kadibna geedka kor oo malabka noo soo qaad oo noo soo go' aan cunne. Fikrad raa'ica oo aad u qiimo badan oo ay waa ka wada tashadeen ay ku wada noolaan hayaan weeye. Fikirkii asaga ha waa la qaad, ninkii geedkiibuu fuulay macal asaf markuu gaadhay malabkii oo inuu soo gooyo ahaydoo walaalkii uu kula soo noqdo bartii buu cunid ayuu ku bilaabay. Kii hoos joogay markuu arkay arrinku siduu u socdo ayuu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi war ballankii awey ma keligaaba wax iska cunaya? Markaasa wuxuu yidhi haddaan geedkano geedka iyo geed iyo malab haddaan anu isku helo maba hadla, ayuu yidhi anugu maba hadla haddaan malab iyo geed isku helo. Ninkiiba wuxuu doontay marka gudul iyo masaar ayuu doontay asagana si uu geedkiiba salka uga gooyo. Wuxuu bilaabay inuu salka ka jaro, kiiba markuu arkay ficilka uu kan sameynayo wuxuu ku yidhi war maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi masaar iyo geed haddaan anna isla helo wax ma maqlo. Horta qisadaasi waa qiso duruus aad u badan ay ku jirto, laakiin ma soo koobi karo anugu, in yar baan ka tilmaamayaa. Horta geedka waxaan ku tilmaamayaa dowladnimadii, malabkana waxaan ku tilmaamayaa kursigii, masaarta iyo ninkan oo isla socdana waxaan ku tilmaamayaa shacabkii intiisi kale mid tartamayay oo madaxnimada lagaga adkaaday iyo mid kaloo iska caadi ahoo la isku daray shacabkii ayaanu u bixinaynaa. Intaana sharxa kale u gelin, sideedaba mathalku ama tusaaluhu waxaa la yidhaahdaa waa taqriibu lmuraadi lilcaqli, caqligu soo dhaweeya. Waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu siiyaa sawir uu taaban karo waxa, walidaalika qur-aanku aad buu xoog u saaray wamaa yacqiluhaa ila lcaalimuun, yacni tusaalahana waxaa un garta yacni kuwa wax garan haya oo keli abaa garta. Tusaalaha macnaha loola jeedo qur-aanka daraba allaahu wadaraba allaahu, yacni qur-aanka tusaalihiisu maba la soo koobi karo. Axaadiista nabigana sidoo kale sala allahu alayhi wasalam mathalii wa mathalukum, intuu nabigu tusaale ka bixiyey calayhi asalaatu wassalaam, waxyaabaha tusaalaha looga faa'idaysto waxaa ka mid a in laysxusuusiiyo oo qofka wax la xusuusiyo. Uu yidhaahdo war ila arrintaana way jirtay, in wax lagaga celiyo la yidhahdo ah war arrinkaa ha marin, khatartaasaa ku jirta, iyo inuu ku cibro qaato
ayadoo loogu horeeyay oo la yiraahdo hadda koor wadada libaax ba qof ba maro libaax ba ku cunay amsirada sal aanu noqono marka qisadii ama tusaalihi iyo duruusta ku jirta waxaanu nili geedku waa dawladnimadi malabkuna waa kursigi waa macaan yahay gudunten iyo intan dambe dhulka joogtana waa shacabki weey hadaba ninka madaxda kursiga ku fariistay horta marka koobaad balanti uu ka baxay waa marka labaad ee danaystu noqday aan danqaneynin oo ninkii faqiirka ahaa mar saaxiibkii ahaa mar uu odayga uu ahaa ayuu ballankiina uga baxay raashinkiina keligii buu cunay haddii marka ay bulshadii la danayn waayo musiibadaas imaanaysa dawladdii inay dunto ayaa marka imaanaysa hadday madaxdii cadli samayn waayaan warku waa inta hadday madaxdii kursiga ku fariisatay hadday cadli samayn waayaan dawladdu ma soconayso way dumaysaa kaas horta waa qodob weyn marka kii labaad baa ii soo haray kii labaadna waa maxay ee markuu arkay inuu ninkan gooni wixiise u cunayo wixii la wada lahaa iyo geedkii la wada harsanayay dawladnimada ayuu asagana salka u jaray marka waxaan u biyey dumiyo dumiye aan damiir lahayn asagana asna waa dumiye dumiye aan wax damiira lahayn guduntii buu ku bilaabay waa shacabkii asag labadooda marka waa ismadhaanto kii malabka cunayay iyo kii maxalle gudunta qaatay waa ismadhaanto weeyaan arrinkaa maxaa ka dhalanaya oo aadan bare ducaale ugu dadka oga digayaa war geedkan dawladnimadii weeye ilaashada oo ku midooba oo isu sabro isu dulqaata waxay ka dhigan tahay haddaad doonaysaan midnimo haddaad doonaysaan cadowgiinna inaad ka adkaataan haddaad doonaysaan inaan la idin soo damaacin bad iyo barri midna laydinka soo damaacin haddaad doonaysaan in laydinka haybaysto haddaad doonaysaan haddaad doonaysaan haddaad doonaysaan hee waa kelimada khatinkeeda eh midka malabka hawada ku cunayowna malabka soo deji waa lagula leeyahay midka gudinta iyo masaarta haystowna war masaarta dhigoo dawladda ha iska duminin oo haddaad dawladda dumisaan kanna uu tuubo gashado wixii la wada lahaa kanna uu dumiyo haddee ummaddii waa la qaadanayaa ummaddii halkaasaa lagu qaybsanayaa bad iyo barribana waa laydinka qabsanayaa idinkuna waa islaynaysaan oo dhiig fara badan ayaa markaa daadanaya laysma aaminayo sida hadda labada nin ku dhacday oo kale ballanka haddaan laysu oofinin dee laysma aaminayo mar labaad idan dawladdu halkaasay ku baaba'aysaa aakhir kalima alkalaamu almacsuul qisada waxaa kaloon iyada aan ka qaadanayna oon ka fahmaynaa war markaa isla joogtaanna hadalka ha isu macaanaynina oo hadalka malab ha ka dhigina sidii ninkii markuu lahaa anaa fuulayo oo malab noo soo qaadaya hadal macaan buu ahaa markaad kala tagtaanna ha is cunina waraaci shaati yaxmi dhi'ba canha fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu yacni waa maxay ninka adhiga raacaya wuxuu adhiga u raacayaa inuu waraabaha ka ilaaliye eh haddii waraabihii laftiisa adhiga raac la dhaho adhiga maxaa ka soo haraya asal allah subxaana wa tacaala ilaahay waxaan weydiisanayaa inaan asiibay ujeeddadii aadan bare ducaale uu ka lahaa qisada qisadu waa waxay xamili kartaa intaas oo duruus ayaa laga soo saari karaa wabilahi towfiiq وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشارو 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 مامولك سرئي هلسي كيد هوسبيتال وحوقو بشارين بلشدة صومالي دي كنول كينيا غارهان نيروبي إن واحي جيدة إن اي كينين دقاتير تدبد اللو آدي جيري او اقون قبرات ايواي ارقني ما فوقلي sidoo kale isbitaalka healthy gate ugu imaaw soo dhaweyn wanaagsan qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh isbitaalku wuxuu ku yaalaa urban hotel wadada muratina road kasoo horjeedka buwani police station wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda
وحان هالكان إذن كشيغينا مساجد كويا لا حرانتا بوحال وحان هادا دحتاقان حي اسمه سينا الصعودو البابدي ساكن لقليي ردي لكو داقديه لقليي وحي كلانا او صعودان كوركي سينا عدركتانو قبيي حي وحان الدون إنا وحي إسلاما أمد النبي محمد هدي لكورو يحي خير يواناك جعل جعل هدي لكورو يحي وحل يتبع الرعاتك خيرك جعل مساجدك إني كغيب قلان إني كسو غيب قلان إني وحق الشدان ميل وحل قلية بيد إله هيبا أغفي عن ورال وحي تبرعاد وحاد مسجد كاسي وقهقا جكرتا تلفرنا ذي عيوانا ذا الشاشة دكاقا مغضا